cajaib ah oo la yiraahdo labo Tweence ayaa la yiraahdaa heesan waxa si qas ah dadweynaha dhegaysatooda ugu mahadcelinayo waxaa ka mid ah maxamuud ibraahin cali oo halkan hambalye aan u dirayaa waa master jay waxaa heesa qaadayo maxamuud ibraahin cali abdixaaji sudubritka jisku shandenza waxaa ka qayb qaatay video ay ugu horeyso fanaanadeena ayaa Thank you.
I'm no baba, I'm